يعني قفك اما ابي كده سو اللي بقى مجد عاد حابه حيه ما قعد حابه حيه مركه ايده اوجد بحاش اللي يرهدا ورده حاش بقى ايده اللي يرهدا مركه او دد كورن ويقانان مقالة تشوكتا صح. ان قبدا كان تشوك لا غير انا ما قرنيو ما ارق عند سو شيء لكن قبدا سوشيال ميديا هو سو فري سنيا عدي ان ما قال لي هذا اي دي كده وصل دينا اي كو قبسته واركينا iyada iskara haday sharciyan u haysato oo ma aragtay ee gabadhaasi gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan oo magacaas gabar kasta wanaagsan baale laakiin gabadha xaqa u lahna in la sharfo la karaameeyo iyadana ee qisaha hadda ka hor dhacday baa jirta oo ee abwaanadii hore ay ku soo qabsan jireen gabar Maryan Xaashi la dhihi jiray ee marka nin abwaana ka sheekeynayo wuxuu yiri gabadha Maryan Xaashi la dhihi jiray humaag baa markii hore loo haystay kadib iyada humaagii loo haystay yiri baa waqti waqtiyada ka mid ah waqtigii abaarihii Soomaaliya ee dhaceen ee toddobaatan iyadii dibiiba niman abwaanaa iyo niman kale oo ganacsada ah israacayo nin ma eeg nin ganacsada ah baa tegay oo meel baadiye ah tegay yiri oo raashin wax ku gadanayay markaasuu gabar Maryan Xaashi la yahay la kulmay markaasuu magacii dartii maansooyinkii baxay ee qiimaha badnaa darteed ayuu gabadhii raashinkii iyo dharkii iyo wuxuu gadayay oo dhan bilaash u siiyay هاي waa magacii dartii marka in la qiimeeyo way tahay qofkii nasiibu yeeshay magaca waxaan leeyahay gabdhaha wan wanaagsan wiilasha wan wanaagsan haysta raggan la hadlaya anigu ka mid ahay nafteeda anigu nafteeda markaan la hadlayo xaajiyadeyda baan ku idhaahdaa nasiib baad u hesheen oo qoftaan oo kale ma hesheene ilaali qalbigeeda oo dumarku waxa weeye baalka masaarka la yidhaahdo aad buu u dhibaa waaniga leh inay xaasku wareerto walbahaar la daciifto markay wareeraan oo masayr galo aad bay u daciifaan dumarku markay daciifaanna depression iyo stress iyo waxba ku dhaca weliba kuwa qurbaha joogaana kaba sii daran ninaan saaxiibnahay oo aan fikirka isla qabno baa jira halkan oo kabanaysta oo kabanka raaciga mootuma oo axmed kayton la yidhaahdo isagu wuxuu kasoo horjeedaaba gabadha in maaragtay cid lala soo hadal qaado mar haddii gabar qurux badan guriga kuu joogto oo qanacsan oo kugu qanacsan oo kurabto oo daacad ah inaad ilaaliso qalbigeeda wax muhiima marka waxaan leeyahay waxaan nafteyda markaan la sheekaysanayo maansada wardi xaashiga aan ka imaado waxaan ku idhaahdaa waxaa jirtay ereyo u halhaysa nafteyda aan ku idhaahdaa fardhaan aan oo haysta dhafar iyo wareer doono dhanka iyo miyara raadso dhafar iyo wareer doono dhib siyaasa Soomaa dhinacyeynta badan jooji nafteyda aan la hadlaya dhinacyeynta badan jooji dadigaba halbaa sharaf leh inaad dhexal wadaagtaan ان ابواني ان الله كويس مين بغى شعر وكم غلي يا ان انا يا نفتر كان دلني رضا ما عرفت نيكي دلني رايو انا هاسا وصعدا عام قفتي سلتشو قول شي كيسان ايا مركز اسوعنا وريب الحقي تشوكتا اريقا ورد حاشوان كاقا صوضا مقام كي ميشان قارسيني وحودها ورد حاشوان لتشوكا طبعا مركز اسوعنا كدعنا وحن اقرانا انو قفتي سلتشوكا محاس كيسي اما قبدي ساحب سيدو لشي كيسي تشري فهد wareer aan wax ka soo daahday baa la soo raaniyay markaas leey oo nuu caawar ma haysay warda xashi baa la joogay caawar dhan hadda horta social media hadda wuxuu maraya technology wuxuu maraya meel aad u sareysa oo qofka baadiyaha jooga wuxuu soo duubo iyo qofka adduunka ceefkiisa dambe jooga wuxuu soo duubo waxay kugu soo gaarayaan daqiiqado kooban u malayn maayo saameynta yeelatay erayadii adigu aad u haysatay waxa iska raqiiska ah ee aad samaysay saameynta yeelatay u malayn maayo hees Soomaaliyeed oo yeelatay inay jirto waxaana keenay oo sahlay social media iyo technology-ga heerkan maraya yaan nixdaas Cabdidiini nin la yiraahdo oo fanaana heesu hadda ka hor qaaday baa gabdha say wallaahi iska soo duubeen sax hawadaasi ku dhigtay heesta qof walba iska jeclaayo dhageysan jiray hees la yaqaan bay ahayd laakiin siday u qaraxday heesii hore ahayd ha gabadha nimca habi la yiraahdo Nairobi toogi jirtay waa iska tagtay Muqdisho tagtay iyadoo fankaba rabtay inay ka baxdo oo go'aan gaartay oo iska laalaabtay oo tir waxaan faa'iidana kama haysid qarxina weyday inay iska guursatay rabta oo guursatay rabta oo arooskeedii dhigaysa baa halba waxaa yeeray Driyan dunida oo dhan ah sax gabadhii hadda Norway bay joogtaa hay-addan baaba soo qaadatay marka waxaan ha waxaan lagaala tashan maayo waxaan maaragtay dadka ay ka helayaan
oo dadka maaragtay saameynaya wax adiga lagaala tashanaya maaha wax adiga cumarow kana kasoo qaad cumarow 2017 kii heestii barbar markaa qaadaysay saasay u qirxaysaa masdhahays ummadaas aan iskuula turtuuraysaa masdhahays abu aan beel ku gelgelaysaa masdhahays hadaan ku ilaado sawir oo maarow beriga 2017 kii oday baan ahaayo shukaansi baan ku jiray mooke 2017 kii dhammaadkiisii baan guursaday xajiyadeeda mooke aad iyo aad marka barbartaas aan horta kugu baranay horta ma isa furan aanu barbarta kugu baran laakiin dad badan kugu bartay way jiraan marka majaajilaysa ahay baan kula socday oo dee weligii baan aad sugaanta aan la socon jiray iyo dhalinyarada saameynta leh laakiin barbartaas aan waxaan kusoo xusuustay gabar bay dhaawacday marka nin aan saaxiibanahay oo aan asxaabnahay gabar uu la sheekaysan jiray ayaa si ciyaar ciyaara sariirta isugu tuurtay moogta aad iyo aad ilaa sariirtuna waxaa saarnaa bahalkan turaaxada layaaba laga turaysiiyo joodariga marka waxaa ku dhex jiray jaajar baa ku dhex jiray jaajar baa hoos ku jiray maaragtay labadiisa ballaarood oo labadiisa birood oo jaajarka korontada loo geliyo meesha kor uu soo taagan yahay warbeen ku sheegmay gabadhii dhakhtarkaan geeninyo feer yaraa jabtay khasaarooyin baad berigaa geysatay waa cidna aan kula xisaabtamayn maxkamadii lagu saaray ahayd abwaan marka magtooda iska diyaare waxay ahayd kiiki sidii kiiki oo kale ahayd abwaan waxaan kaaga soo waday heestaa horta waxaan ku duubay shiishada meesha lagu cabo ma taqaana godka godka iyo boqoradan ku duubay macnaha isma lahayn dee hees balaaca bay noqonaysaa waxaan islahaa heesaha ku badso bos ku muxutaa islahayd heesaha ku badso hees bay noqonaysaa balaaca isma lahayn kadib markaan arkay bahashii safaaradda maraykanka inay marayso ee jabuuti ku taallay baan idhi tan xargahay goosad markaasaan aaminay heestan inay qaraxday intii hore o dhan maan aaminsanayn waxaan islaa dadkaan aday kugu ciyaarayaan kaa waalayaan maa naga waalis aan laftirkii intii hore ma aaminsanayn markii wadaadkii masaajidka khudbadii kusoo hadda waagaa tiktok oo jiri lahaa ka waran facebook iyo whatsapp bay saa u gelgishee aaladan tiktoka waagaa jiri lahayd ka waran tiktok ma jiri waa snapchat marka waxaan kaaga soo waday heesta adigu hadda wadaadada ujeedaaye heesta horta si kalena waa loo rogay oo hadda siyaasad bay maraysaa waaniga ku dhahayay dee dabada inay isqabsato weliba markay soo baxdo oo dee erayada heesta oo dhan oo dhammaystiran dadku wada dhegaysto hadda waa la sugi la'yahay hal mid baa marka rabaa inaan halkan u mariyo hawada ninka la yihahdo dalta youtubekaaga soo gasho kudhaaninta soomaalidu fanaaniinta soomaalidu ha intaasaan kula dardaarmaya youtubekaaga soo gasho dheh kolay mid qarxaysa ma u egtahay ma qarxaysa maahane xargaha isjaraysaaye wendaybaaartoono ma baahnaa leedahay ha one million wenday rekoordkii soomaali fankeeda u yaallay buu noqonayaa haddii heestaas si fiican loo daaragtar gareeyo codka iyo muusigana lasoo giijiyo ninkaa dhallinyaradaana youtubekiisa ha dhigto isagana hadda qarax uma harin fanaan caan oo la wada yaqaan oo dee ummadda soomaaliyeed oo dhan ay garanayso awalna dee la garanayey haddana dee waxa weeye dee fanaan popular oo caana noqday fankuna waa iska entertainment cumarow fanaan walba waxaa saameyn ku yeesha heestiisa ugu horeysa ama wixii ugu horreeyo lagu barto waa loogu naynaasaa sida adiga omar barbar oo kale heestaadii barbar bay dadku last name kaaga dhigeen ninka waxaan ka baqayaa yarkaa aadho dalta markuu heestaa soo qaado in magaciisa daltaba inta la ilaawo wardaxaashi ninkeeda loo bixiyo heesta dabcan wuxuu kusoo qorayaa magaciisa iyo wardaxaashi ninkeeda teetalka heestu waa wardaxaashi ninkeeda markuu kusoo qoro dee wardaxaashi ninkeeda iyo magaciisa horta magaciisa mar walba loogu yeeraya oo heestan magac looga dhigmaayo sababta waxaa keenaysa aad baan ku salaamaynaa.
شرف والله يكرامك أبي يا أدري دين. كم قال والله هذه الشيخ معها هيسان دنين أضيعنا ودليل شو قال عمر.